mudane ama marwo muddo badan ma danaynaysay barashada barnaamij xisaabeedka gaar ahaan barnaamijka Microsoft Excel. Haddaba haddii ay tahay jawaabtaadu haa, waxaan ku haynaa koorsadaasi oo aad ku baran doonto isticmaalka Excelka, aad ku baran doonto from basics ilaa iyo advanced aan kugu bari doono insha Allah taala. Koorsadani inta ay socoto waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah koorsada waxay ka kooban tahay 5 chapter. 5taasi chapter oo kala kow waxaad ku baran doontaa fundamental financial functions in Excelka aad ku baran doontaa sida introduction to Excelka, fundamental functions in Excelka, statistics functionska, lookup functionska, VLOOKUP functionska, dhammaan qeybahaas iyo qeybo ka badan aad ku baran doontaa. Chapterka labaad ee koorsadani waxaad ku baran doontaa application in Excelka aad ku baran doontaa sida inventory valuationka, depreciation methodska, muraabaha and financingka sida loo xisaabiyo, gross margin percentageka sida loo xisaabiyo, break even point analysiska sida loo sameeyo, iyo qeybo ka badan aad ku baran doontaa qeybtani. Chapterka saddexaad ee koorsada waxaad ku baran doontaa isiguna accounting cycle-kii aad ku baran doontaa, journal-kii aad ku baran doontaa, journal-kii aad ku baran doontaa, ledger-kii aad ku baran doontaa, trial balance-ga aad ku baran doontaa, sidoo kale financial statementska sida loo diyaariyo aad ku baran doontaa sida income statementska, owners equity-ga, balance sheet-ka, dhammaan qeybahaasi qeybo ka badan aad ku baran doontaa chapterka saddexaad ee koorsada. Chapterka afraad ee koorsada waxaad ku baran doontaa employee payroll and deduction-kii aad ku baran doontaa, sidoo kale waxaad ku baran doontaa employee payment methodska aad ku baran doontaa, waxaad ku baran doontaa overtime payment-ga sida loo sameeyo aad ku baran doontaa, petty cash management-ga sida loo sameeyo aad ku baran doontaa, qeybahaas iyo qeybo ka badan aad ku baran doontaa. Chapterka ugu dambeeya ee chapter 5 ee koorsadani waxaad ku baran doontaa data entry-ga aad ku baran doontaa ama data analysis-ka aad ku baran doontaa sida data entry-ga loo sameeyo aad ku baran doontaa, waxaad ku baran doontaa data entry student registration aad ku baran doontaa sida loo dhiso, waxaad ku baran doontaa pivot tableski iyo pivot chartigi iyo pivot slicerski aad ku baran doontaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo income statement comparison aad ku baran doontaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa qeybtani ugu dambeysa casharka ugu dambeeya koorsadani oo ah Excel dashboard report qurux badan sida loo diyaariyo aad ku baran doontaa, oo ah midka hadda hortaada ka muuqda oo qaabkani aad u dhisi doonto insha Allah taala oo aan ku bari doono. Haddaba haddii aad danaynayso koorsadani qiimaha badan, waxaan ku leeyahay kusoo dhow, koorsada waa koorsadaadi. Haddii aad daawanayso ilaa iyo xeerkan aad soo gaartayna waxaan ku leeyahay waxaa tahay qofkii aan ugu talagalay koorsadani oo aan usoo diyaariyey intaasi juhdi iyo waqti aan usoo geliyay ayaa tahay aan ku leeyahay. Marka kusoo dhawaada koorsada Advanced Excel for Accounting course. Waxaan rajaynayaa inaan isku arki doono adigoo iska soo diiwaangeliyay koorsadani. qaybta iyo casharada aan isku arki doona dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.